maanta ay taariikhdu tahay 9 December 2018 sida xeerosaadka iyo maxaa ku jira dastuurka dalku u yaalay shuruucda kalaba ay xaq noo siisay ilaalinta sareynta sharciga iyo korjoogteynta sharciga waxaan soo gudbinay oo golaha gudoonka golaha shacabka u gudbinay soo jeedin ama hindise xilka qaadis madaxweyne annagoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xilka haya ee eedaysan garab istaagay qaran ku bixiyay codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa marqaatina ka yihiin shacabkii aan matalaynay codkoodana ku siinay una garab istaagnay si aan u beenino rabitaan dal shisheeye iyo wax meelale kale laga soo maleegay oo ahaa reer hebel madaxweyne halkaa kama noqon karaan annagoon deegaan iyo reer la ahayn si aan rabitaanka shacabka aan u xaqiijino ayaan codkiisa si codkanaga siinay weliba aan qaran ugu deeqnay maanta kaljacayl iyo maxaan ku rahdaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno hadduu si cad wadabada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay uma garab istaagi karno waa inaan ka qabannaa uguna qabannaa dariiqii sharciga uu noo siiyey kadib markii talooyin wax ku ool ah oo qodobada iyo waxa lagu tumanayo shuruucda lagu tumanayo aan arin u jeedinay laga dhaga furaystay uu xaq noo siiyey sharciga inaan soo gudbino kana qabanno dalka sidaan la wada soconnaba yacnii qodobo badan oo dastuuri ah iyo xeerar kale dalka u degsan ayuu si bareen madaxweyne u xadgudbay oo muhiim ugu tahay sharciyada iyo heshiisyada maanta la galayo oo haba yaraatee waxay yihiin iyo cidda lala galay iyo halkay u socdaan iyo ujeedka laga leeyahay iyo dadka ka dambe aan la garanayn ilaa haddana wax loola soo bandhigay golaha shacabka wakiil ugu ah ilaalinta dalka iyo danaha qaranka shacab golaha shacabka aan weli waxba lala wadaagin loo soo gudbin waxa weeyaan oo kale oo dee maalin habeen iyo maalin socda qodobo si cad loogu tumanayo oo wax ku takarfal awoodeed dalkan meeshu ka yimid aan ognahay wuxuu maray xaalad isku kabkab oo federaalkan si lagu soo dhisay iyo maanta qarannimada iyo dowladnimada aan haysan oo qiimaha leh halka lala soo maray iyo jaraanjarooyinka ay soo martay iyadoo cid kastoo Soomaaliya wax garada dal iyo dowlad meesha ay ku nooshahayba ay ogtahay iyo juhdiga lagu bixiyey in maanta si fudud oo sahal ah lagu kala diro raalli kama noqon karno ugumana aamusi karno shalay waa doorateen waa saaxiibkiin uguma aamusi karno sidaa la ajligeed waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo wakiilka sida loo sheegayba xildhibaanada golaha shacabka ee soo jeedintan soo gudbiyey inaan soo jeedin hindise xilka qaadis madaxweyne maanta aan u gudbinay gudoonka golaha shacabka nagana aqbalay insha allahu tacaala wixii faahfaahinaya qodobada oo faahfaahsan mid walbana daliisheeda uu wato waxaan ka hor akhrin doonaa kana soo joodin doonaa yacni fadhiga golaha shacabka aad iyo aad u mahadsan tihiin wixii kaloo faahfaahin waxaan u gudbinayaa anuu reebaya saaxiibada kale alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallaahu calayhi wasalam waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh oo halkan isugu yimid meediyaha iyo khiyaarta kale ee goobtan fadhida waa laga hadlay hindisahan soo jeedinta ah iyo gudbintiisii iyo qabashadiisii waxaan rabaa inaan sheego horta annagu waxaan nahay guddi ay soo direen maaragtay xildhibaanada hindisahan ku saxiixan hindisahani wuxuu marayaa broceskii caadiga ahaa ee loogu talagalay maadaama aanu gudbinayna waxaanu ka sugaynaa in maaragtay gudoonka usoo gudbiyo golaha hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaalla oo uu si cad ugu tuntay iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxalsiin doonaan wixii faahfaahina iyo qodobadaasi iyo siday dastuurka u waafaqsan yihiin iyo xeer walba
meesha uu cuskan yahayna waxay ku faahfaahsan tahay soo jeedinta hindisaha iyadoo qodobaysan. Laakiin waxaanu kaliya rabnaa inaanu sheegno in si waafaqsan oo sharcigu noo ogol yahay aanu u soo diyaarinay oo u soo gudbinay. Waxaa nala quman madaxweynuhu markii la dooranayay si kaliya laaba bay shacabka Soomaaliyeed ugu codeeyeen, u soo dhaweeyeen, u marxabeeyeen. Waxaana muuqata ididiiladii iyo rajadii shacabku ay qabeen in ay ku hungoobeen. Sidaa daraaddeed loomaba baahneen inaan anagu nidhaahno iska tag, laakiin isagu inay isgartay ahayd. Hase yeeshee, waxaanu rabnaa inaanu u sheegno inuusan madaxweynuhu ummadda sii lugoyn. Laba sano waa NF inuu maaragtay u naxariisto ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay xilkan u igmatay oo maanta uusan maaragtay dhib intaa ka weyn u geysan. Sidaasaanu rabnaa inaan maaragtay soo jeedino. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kaloo faahfaahinana waxaan uga tegayaa saaxiibadeeda xildhibaanada kale. Annaga oo ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 20-aad December 2018, waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinay soo jeedintii xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah qodobada dastuurka uu noo ogol yahay. Tusaalaynayna gudoonka golaha shacabka ayaan u gudbinay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay, waana la qabtay isla maanta. Arrintaasi sababteedii waxay tahay iyada oo madaxweynaha annagoo aad ugu xun u xadgudbay qodobada dastuurka in badan oo ka mid ah oo 1, 2, 3 la dhihi karo, taas oo muxuu ahaa ku macnaysan xadgudub dastuuri ah, iyada oo sidoo kale ay jirto xadgudub awoodeed ama ku takrifal awoodeed, iyada oo ay jirto xadgudub ka gaarin ah ama ka tegis ah waajibaad laga rabay muddadii dheerayd ee madaxweynaha xilka lagu aaminay uu dalka u hayay. Waxaan muxuu ahaa lagama maarmaan u aragnay annaga oo gudinayna waajibaadkeena dastuuriga ah iyo kalsoonidii shacabiga Soomaaliyeed nagu doortay, madaxweynihii aan iyaga magacooda ku dooranay haddii uu gabay, uu ku fashilmay, uu gudun waayey waajibaadkii dastuuriga ahaa ee laga rabay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno tallaabada shacabka uu naga doonayo oo dastuurka na faray. Sidaas daraaddeed, iyada oo faahfaahinta iyo dokumentiga eedaha iyo tallaabooyinka sida loo qaadayo golaha baarlamaanka hortiisa laga soo jeedin doono, aanna filayo inaad haysataan laydin qiibiyey dokumentiga oo qoraal ah oo hordhac ah. Waxaan idin caddaynaynaa inaan tallaabadaas saas u qaadanay ayna tahay tallaabo waafaqsan sharciga iyo nidaamka. Dalka u degsan iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa ku wareejinaya xildhibaanada garbahayga fadhiya ee u xilsaaran inay ka hadlaan magaca xildhibaanada ku hadlaan oo soo jeediyaan. Si kaliya laaba bay shacabka Soomaaliyeed ugu codeeyeen, u soo dhaweeyeen, u marxabeeyeen. Waxaana muuqata ididiiladii iyo rajadii shacabku ay qabeen in ay ku hungoobeen. Sidaa daraaddeed loomaba baahneen inaan anagu nidhaahno iska tag, laakiin isagu inay isgartay ahayd.
hase yeeshee waxaanu rabnaa inaan u sheegno inuusan madaxweynuhu ummadda sii lugoyn laba sano waa NF inuu maaragtay u naxariisto ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay xilkan u igmatay oo maanta uusan maaragtay dhib intaa ka weyn u geysan sidaasaanu rabnaa inaan maaragtay soo jeedino aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wixii kaloo faahfaahinana waxaan uga tagayaa saaxiibadeeda xildhibaanada kale